anigu waxaan oranayaa laba kelmo, waxaan rabaa inaad maqashaan laba kelmaan oranayaa. Labada kelmo oranayaa waxa weeye, horta dadku inay maaragtay inay aad u taageeraan dowladdaas maaragtay cusub oo hadda laba gaarin waxqabadkeedii weli hadday cusubtaa. Hadda waxa loo baahan in la garab istaago. Nimankana waa arkaysaan xaaladooda, anigu gabdhahan la hadlayaa waxba kama maqna, nimanka fadhi ku diriraa ka maqan. Idinkaa wax idinka maqay gabdhayahow, gabdhayahow waxaa la rabaa inaad tashataan qabiil malihidiin. Idinkaa isku qabiila, idinkaa wada dhashay, idinkaa dadka dhalay, nimanka wax kalaa ka maqan. Idinka waxaa la rabaa inaad horseed u noqotaan sidii Rwanda gabdhihii sababay markii genocide ka dhacay. Waxaan anigu mahadcelinayaa baarlamaankii doortay Maxaa Cabdullaahi iyo shacabkii ku qasbay ee Muqdisho joogay ee yidhi qofta aan rabno waa inaad doorataaneen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sida baarlamaankaasu ay dadka u qadariyeen codkooda in dadka hadda maanta xafladda isugu yimid oo halka joogaay annaga isuma kaana keenin, dhul isuma kaana keenin, dadka Soomaaliya dhul isuma keenin, waa jinsi waaxida weeye. Annaga dhul isuma kaana keenin, haddii dhul isuma kaana keenay Itoobiya iyo Eritrea waagna ma kala tagno. Annagaan ciid isuma kaana keenin, dad waxaa nahay jinsi waaxida. Waxaa la rabaa inta la iska daa qabiilka oo Ilaahay ka baqdaan in dowladdana la taageero. Haddaa qabiilka haysataan, wallaahi dowlad socon mayso. Anigu dalkan ka yimid waa ka warqabaa, waxba idiin guntan wixiina la sheegi mayo. Nin baa xoogaa xaajadu inta ka adkaatay baa la yidhi maxaa kugu dhacay. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi xaaladdu waa xumay, yacni anna si xun baan u taagnaa, dhulkana sidii buu ahaa, gabadhuna sindaba iyo tiqiin. Waxa weeye hadda mushkiladda taagna waxa weeye dowladaha dariskaana sindadaba iyo yaqaanaan, maamuladuna meesha lagu sidbanayay weeye. Maamulada hadda dalka jira waa meesha lagu sidbanayay weeye. Wallaahi waa ka hormarayaan, dowladda waa uga hormarayaa. Idinkaana kala taageera war calankaasa isu kaana keenay midka Cabdullaahi maxaa waa liibaan isaga ma isku raacnaa. Muuraa nool ninkii Cabdullaahi Ciise isu dhigay maaragtay tallaalka isu dhigay baa nool. Taada riyaal saas ma ayaa la masan beenta haddaan ku wada joognaa ku wada joognaa. Hadda been baan ku wada joognaa, run kuma wada joogno. 2000 oo qofood oo hadal ku dagaalamayso maarta qof walba inuu hadla rabo oon iska warqabin. War annaga calankaana naga dhexeeya, waxa naga dhexeeya dhalasho. Annaga qoomiyad isu yimid ma nihin, ummad la isu keena ma nihin sida Maraykanka oo qoloba meel laga keenay. Kalama tagi karo. Annaga madaxdiina soo hogaamisay dad fiican bay ahaayeen, nin ba nin buu u dhiibay. ninkii duruufta ku kalifay way doorashada inuu ku siman mooyaane qofba qof buu dhiibay. Afrikana lagama helo qof ba inaa qabto. Xilliga aadan Cabdi Cabdirashiid isu dhiibayeen Afrika ma aqoonin. Anigu waxaan idin leeyahay nimanka inta aan idin raalli ahaada, laakiin laba qodob ma wada gelaysa meesha. Waxaan galay sagaalka calan ee aan wadano iyo calankaa isku meel qaadi mayso. Caawa intayna halka joogtaa ma kanaan qaadanaa mase kuwii baanta ahaa? Caawa ma waxaynu qaadanaa kuwii giirgiirka lahaa mase kanaanu qaadanaa? Asbuuca dan baan idin sugayaa mid kale adinku sidaan idin arkayaa. Kaa kaliya aynu leenahay aynu isugu nimaadno. Hanana laga daayo waxa kale waxaa la yidhi gabadhii Hiba Nuura, waxaa la yidhi naa midkaan qaado Hiba Nuura Minnesota nooga joogna. Markaas tiri warkanaa qalbiga iga yaalla. Kan kaas qoftu qalbiga uga yaalla dalkii wax taraysa, laakiin qof wadata sidaydoo kale midkii maaragtay cadaado waxba qaban maysaan. Waxa qabanaysaana ma jirto. Ilaahay ka baqa qabyaaladan iska daaya dalkiina waxaa la tura, dowladdana hala taageero. Waxaa la rabaa baarlamaanka sidii loola hadlay in loola hadlo ninkaa soo magacaabay madaxweynuhu inay codka siiyaan oo baarlamaanku ilaa waa la horgeynaya. Hadda nuxnuxaa bilaabatay. Soomaalidu waxay taqaanaa anaa mudan hebel ma mudna. War haddaan hebel mudnayn adama mudnid, isku mid weeye dadku waa wada dhasheen. Marka waxaa la idinka rabaa soo dhawaada. Anigu ducana ma aqaano oo idin ducaynmayo.
أتوي عبد الله يوسف أي القرآن كذا قالوا قالوا تقارن نو آخرس قالوا تقارن القرآن نو آخر دوانته وحارد الله يقبل هذا إسكت داية وضد صح مرة وإلهك بقى سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.